assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu akhyaarta meel walba adduunka aad ka joogtaan waa idin salaamay ma aniga ah faadumo cali insha allahu tacaala kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub maanta waxaa idin wadaa khudaartii waa isku soo jarjartay waa soo diyaarsaday fasuliyo maanta waxaan karsanaynaa fuul iyo waxay ka shidan tahay insha allah muufo saliid waa isku soo dardarsaday waa soo diyaarsaday muufada meeshaas ayay ku qasantaha waa ogtiin habeenimo yaa laiska walaaqaya sida uwada jeedaan gasacaddaas waaye fuul waaye kaala iska arag maasha allah waa cunto yaroo macaan eh akhyaaray ka faa'iideysa wanaagsan dhammaantiin waa idin salaamay meel walba adduunka aad ka joogtaan waa walaashiina walaalayaalo ayaantaa subscribe-ka maba socdee maxaa daaray yaa dadkii intay aadeen akhyaartii intay aadeen hataa fiyuuska ma socdo ayaa commenti hataa ma arki insha allahu tacaala haddaa wada nooshihiin oo caafimaad qabtiin oo nabad qabtiin ood nooshihiin isoo xasuusta hal il halaygu soo fiiriyo ayaantaan subscribe-ka hataa waa liita anigana ma sheer gareey inaan youtube leeyahay dhanaa bihilmaamayba yaa aniga dhan inaan youtube leeyahaan bihilmaamay akhyaaray marka insha allahu tacaala biidnillaahi alkariim wax walba waxay leeyihiin maalintooda maalintiisa ayay imaaneysa asagoo waxaa arkaysiin ab naqday oo intaasoo malayiin iska keena fiirsatay insha allahu tacaala biidnillaahi alkariim nin walba wuxuu ka faa'idaayo wuu helayaa marka akhyaaray sidaa uwada jeedaan barbarooniga mar walba cuntada waxaa ugu darsadaa ani marna waa ku kariya marna koraa ugu darsada hadda carafisaan ugu darsada barbarooniga caraftiisa ay laafiyo baan ku ahay sidaa uwada jeedaan wallahi baashaan waxaa waaye cayilna waa leedahay maasha allah wayna macaan badan tahay gasacada ku jirto ayadoo caadi hataa waa samaysan kartaa haddan meeshaan waxaa nooga diyaarsan cajiinkiini oon soo diyaarsaday habeenimooy aan soo qasay inaan youtube leeyahay dhan baan hilmaamay inaan ila sheergarooa rab laakiinse waxaan dhahay isagoo diyaarsan baab ula sheergarooweysa akhyaartaada ha ka faa'iideystaan intay fiidiyo la-aan ahaa lahaayeen ay kaa kala faka lahaayeen isku keenki waay maanta sidaa uwada jeediin muufadan aniga i love you baan ku ahay idinkan haddaa i love you ku tihiin commentigiin ayaan ka arki doonaa haddii ilaah yiraahdo iyo midda kuuskuuseega eh laakiinse tana ah waxaa ah kor iyadaa ii saaran number one calashaan number one bay ii gashay waa jeclahay akhyaaray intai ila jecel waxaan jeclahay commentiga inay iga soo dhiibtaan haddii ilaahay yiraahdo 600 waxaa nooga dhiman meeqa farood 8 xabo insha allahu tacaala haddaad sii sheer garaysid waxaan jeclahay yaa mahad ballaaran baan kaaga celinayaa sababtoo ay tahay walaalkaaga horumarka mar walba la jeclaao midka igu cusubna mar walba waxaan ka codsanayaa hadduu fiidiyogan furo subscribe-ka gambaleelka inoo furto yaa like-ga sheerta commentigana iga sii dabageeyo haddii ilaahay yiraahdo sidaa uwada jeedaa muufadeen yaraad qurux ayay kusoo baxday baashaan tii hore waxay iga halaawday siliga ayaa dhacda loogu suray laakiinse aniga waa jeclahay wax ay kaaga dhegeyso male saliid mariskaama rabto wax ay kaa rabto malahan sidii siliga loogu wadaan ku dhahay iyada dhan intay isbedeshay ee madowaatay ee kala kacday isla markii bil gudaheeda isku bedeshay kala nooc kale noqotano marka shirkadooyinka ma ugu talagalan inay silig lagu rigo sidaa uwada jeedaa muufadeen quruxdaasay kusoo baxday maasha allah tabaarakallah marka akhyaaray fiidiyoga halay sii sheer gareeyo ayaantaan subscribe-ka ma socdo 600 waxaan isdhahay bishaan waa soo afjareysaa laakiinse biidnillaahi alkariim ayay ku dhacday waa aniga waa iskaga tashtale maahane tii ilaahay ma dhicin marka insha allahu tacaala akhyaaray halay sii sheer gareeyo fiidiyogan halay sii sheer gareeyo sidaan ciyoobo yaa anagoo kunka tagnay ummad duxeedhooyin kunka markaad gaartid faadumoy telefoonada inaa naga densataa ka cabsanaynaa fiidiyoyadi horena waa idin kusoo sheegay war ana telefoon ma densanaay sidaan le ugu jirnaanayaa afaanta bool ma saaranaay afaana bool maa la dhahay maba saaranaayba saanaan ugu dhex jirnaanaya insha allahu tacaala biidnillaahi alkariim sidaa uwada jeedaan muufadeen quruxdaas ayaa kusoo baxday khiyaarey ilmahan way u fiican tahay idinkana waa idin fiican tahay marmarka qaarkiis hala iska gashto hala iska cuno kaala iska arag cuntada markaa kala badbadadalateed hataa waxaad dareemaysaa jikada hataa inaad soo jeclaanaysid waa ila wada qabtiinaa umaleynayaa ma laakiinse hal maanta dhan bariis baasta leh hadiid wadadan ku dhahay yaa
وسكو الدرسنا ميسا مرك إن شاء الله وتعالى على أبتين هذا ساس أيين أو صورنا ماتي واتنا بس بس كاسنا مرنا وكو كرسدا مرنا كرا أو درسدا عرف أيان كراسدا ولا شيء خروم كيكو عنتان كرا خروم أسقو إيه على جنس أساس ساس إيه مركو ديار سنين أو شدنين مرك إن شاء الله وتعالى أخياري فيديو غالي سي شير غري سبسكرايب غالي غسي بديو لايك غالي غسي بريو كومنتيغان إذن كواننغ سوغايا إن شاء الله تعالى يان ليغا ما نعين انت فيديو غان فرتبوحان كاعد سناي سبسكرايب كان إيغو بوبسيان إن شاء الله تعالى سيدان هورا أو سعودا وأولا شينا هور مركا إلا جعلادا أنا يبو إذن جعلهاي إن شاء الله تعالى أسكو سوود دعينو إن شاء الله تعالى غيار فيديو غان فيديو كحقو حايزي رجينا يا باش باش إبرواخو يو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.